حسب بان حاوة وعيارينا يو عن علي مسارني تكتل حسب بان عاوة وعيارينا يو عن علي مسارني وقلت فيه حسب بان عاوة وعيارينا يو عن علي مسارني تكتل حسب بان عاوة وعيارينا يو عن علي مسارني وعلي تدفيبو عروتو وحبريا Coming, Excellency, inshallah, the governor of Wajir, Bidmillahi Karim, on 10th of August, inshallah. Iyo martada la socoto chairmanka sultanka my brother Abdi Ahmed Ahmed Sheikh eh? Okay so dhawaada horta so dhawaada ninki lillahi eh asigaay u roon tahay ninki laba laba qabana asigaay u daranta soo sasmaha kan wax dhiibin waa Allah subhanahu wa ta'ala maanta waa jimca kan wax bixinaaba is allaba annaga waa buuqayna ma ogiye waa allihi boqorka hoyo waxan dad dhulkan keenay asiga ma hadii shukri iska leh tolow taqtarkan xoolaha wax daran waa xoolahana laga xadaa waad ogtihiin isbitaal haddii la dhah dhibaan qabnaa isbitaalkaas aaday panadolka ma helaysid isguulka dhibaan qabnaa macalimiin ma haysan oo nagu filan markii la wareeganayo aniga waxaan ku jiraa county board education county board aan ku jiraa waagii crisiskii oy dadka naga tagayeen school class nursery ilaa 8 hal macalinaa dhex taagnay ninka ku xigana waa macalin isbitaalka oo maarta dhib aan ka qabna asig waa takhtar walaba bilcaanta takhtartoodii waay xafiiskiisa inaas ka soo tagaas imaana isbitaalka tolow maamulka aan fiirinno ninaan xoolahayna naga qaadaynin dhibka aan qabna waad garanaysiin reer wajeerow indhahayaan laysku qabanin barwaaqo indhahayaan laysku qabanin nin walba wixii socdayaas horta wax ku hela cid ahaan wixii nahay waad garanaysiin intaasoo madax ayaana soo martay meesha taagantihiin waad arka haysiin ani waa codsi iga tahay wajeer magaaladeed hadda maanta biyo ma laha xoolihiis inaas noogu dara mogii horta xoolihii countiga idinkaaba arka doontiin wax laysku barta lama khasaarin ruux inaad wax ku barata waay sanadkan bal asiga kan kale usaab iskeeni doonee ama isrida doonee sanadkan hadda soo socdo beri dambe adiga tuesday waaye markii la asdhaca kuurax codsi ay iga tahay ibraahim sheekha ku xariira the governor gabar la dhahna barrey dhicisna waa ku daba xariirta dacay sug barrey meel alla meel ay tagto waxay tira sana tahay ii dhisa governor ii dhisa waa lineup matay misamaha wixiid siinaysiin idinkaa idin taalla inay wax la siiyeena waa ku jirtaa maxaada nin walbaba agent a meesha u taagan waa lagu shubahayaa waa laisqabadsana waa lagu shubaa adigana haddaad adig u shubin alla wax ma heli adi ibraahim sheekh inaad soo gelisiin ma rabtiin gacanta kor u taagan fiiriye sidaad gacmaha kulli saan u dhahdeen governorna gacanta kor u taaga thank you so much calaa kulli xaal codsi waaya aanna laga tegin wixiinay waad og tihiin lama shisheegaayo waraaqaan dhibayna hadda
on gafanaaga u dhiibayna annagana allah annaga dhigo kubi masaakiinta u dhib qabta inay ma aragto shaqadan la siiyo waa kala daran annaga ma kala darnino cid bareega wax yar atlista kunku biyoonki helaysa ama laba boqol yoonki heli aan ugu jirto dad shimbir ilaahay ahaan iska buuba aa jir oy maanta waxay ku tirsooneen ayna jirin dadkaas u kaloota hadday jiraan ilmo akhristaan dadkaas inaan u doonno waay waa kow midda labaadna waa agoomaha midda saddexaad waa rajada ilmo hooyadood ay ka tagto liidan adag guri kastoo liidan aan ka bilaawna shaqada aan dhahna ciddeenoo daran yaan siinayna mataa mismaha marka calaa kulli xaal waa mahadsantii maanta waana jimco waqtigeena waa dhammaaday waxaan idinka codsanaa gavanaaga iisoo dhisa gafanaaga isoo dhisa beri hashalaynina beri hashalaynina waa ogi dad badanaa ordahay waa ogi ana taas waa dad qaar deen ay qaateen boqol milyan laba boqolo milyan saddex boqolo milyan oy weliba dadkoodii wax ay siinin laakiin ninkan deen ma qaadanin ilaahayaasi waxaas ilaahaysi aday magulu digaal ana maanta ilaahayaasi hantidaas hantidaas asagoo qaba aasadeh dadweynihi wajeeraan usoo shaqeyna maadaama dhibkii wajeer ka dhacay xaggaas maaragtay as meesha uga imaada xafiiskiisa sida daraaddeed dowladda yaan ka herin codsi waay berin aan liis eedan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maasha allah muheshimiwa iyo martida sharafta leh kusoo dhawaada meeshaan ciddiina waaya sidaa u ogtihiin waxaa waaye cidda cabdalla dayla cidda cabdalla dayla insha allah boqolkii iyo sagaashanka waa idin soo dhisaayiin waa idin garab taagannahay sidaa araka ballantaan u qaandi waay muheshimiwa waxaan kaa codsanaynaa haddaad soo gashid ciddan zaid ay u liitaan dhallinyaradayna zaid ay u liidataa countiga toban sano aan dad soo dhisayni wax faa'iido aan ku haysano ma jirto marka muheshimiwa waxaan kaa codsanaynaa anagoo si daacad oo kuu soo dhisayna ilaahay hadduu kursigu kuu sahlo intaas ciddan aad garab qabatid insha allah oos ciddan soo fiirisaan rabnaa khaasatan bilcaanta iyo dhallinyarada inaad xoogga saartidaan rabnaa reer cabdalla dayla waa maqlaysiin muheshimiwa hadduu soo galo inaas wax nii qaban doono insha allah nin maanta asagoo wax soo gelin oo wax noo qabtay beri haddaa soo galo warkiisa maa jir cabdalla daylo saan waxaa idinka codsanaynaa inaas muheshimiwaas noola soo dhistiin cabdalla daylo gacmiini tuso bilcaanta horto waanigu kalsoonyi insha allah dor xasan maqaadne dor xasan maqaadne maasha allah muheshimiwa karibu waan kusoo qaadnay adigana waxaan rabnaa ciddaa inaas labada gacmood aa kusoo qabatid insha allah adigana ilaahay wuu ku garab garaa kursigaana ilaahay kuu sahla socdabo anaga waxaan matalayaa dhallinyarta cabdalla daylo matalayaa karibu saana walaalyaal maxaa waaye wax walbuu dabeeshsa u socota inaan la aan raacno waay dowladda soo gelaysa inaan qeyb ka qaadana muheshimiwaaga asagoon soo gelin ayaas ciddan abaal u tara waan la soconnaa kulligeennuwo markan haddana waxaan rabnaa kurihii inaan ku caawana inaan qaadna diyaar mu nahay annagana dhallinyar kulligayna waan qaadnay waan qaadnay msee karibu wendo toko gabane wajeer insha allah waan kuu soo duceynaynaa ani hadalkayga ma badno dhakhtarka waa la socday maalmood weste iyo north waa la aaday 2 days oo weste iyo 3 days oo north aan la jiray marka halka gabana keli oo la socda oon qaada waa isaga sidaan ogsoonnahayna wax asaga hadda dowladda ugu dhow ma lah sidaan dareemayno marka hadalkii ma badna dhakhtarka aan qaadno dowladda hadda soo gelaysa waa isaga sidii aan ku hanweynahay dowla raalli ka noqdo marka yaan laga harin dowladdan yaan laga habsaamin waxaan leenahay dhakhtarka gacmo furan aan ku soo dhoweyno dhakhtari waan ku qaadnay gacmo furan aan kugu qaadnay iyo qalbi furan soo dhowow dadkaadi tolkaadi barwaaqo kusoo dhowow tolow idinkan waxaa idinka codsanaa dhakhtarka inaan ila qaadin ama aad nala qaadin ka tiim ahaan ma nala qaadeen ma nala qaadeen gacmaha kor u taaga bal kulli maasha allah baarakum llah fiikum barakaatu sina mingi ya kusema karibu daktari waxaan sheegilaha waa la sheega yangu tu ni moja I just want to insist on something ciddan ha lagu dhihin ma akhrisanin I know propagandas are many. Hadda soo gishid ujue watoto wetu, wa vijana wetu, wasichana wamesoma. Tuko na madaktari, tuko na maengineers. Lawyers are also coming. Please consider as thank you. Karibu sana wanakukande.
هرت وعن إله وعلينا إله إنه هذا وعلينا الله نسوى في جيميشن ما أنتوا جماعة مدك على دتك مرتضى إنه إما ذن عيد عبد الله دايلو إما ذا وعلينا هاي صد وهذا واحد وعلده سو مالو عيكم ما مادي هندي إنك إسكال يا زي ما ذبطكم مجريش مركو عن إذا لنا هاي وحي إذنك أدوي سين نين وين عمله وحي إذنك هيشين وحي إذنك صد دنتين نين هلا عمله إذنك ويسين marka wala soo bixii kuri waan ka dhameen 3 days kuraaga anta idin ku hayna wa idin rideyna wa neelisin mid ka lacid abdal dayl waxaan la dardaarma horta waxaan sokeysokey iyo saara aan jirto wala soo dhaaf danta ninkay kugu jirta asa walaalka ninka adi isu gacantiin isku xariiraan ala walaalka qabiilkayna walaalka inme dr xasan wuxuu qabta waa cadiin soomaali waxay dhaat waxay ilaa ilaalka dan generators ilmay oo laga bixiyay macalla fi laga bixiyay wax walba ay cadiin ninkii asa wixii walaalkaas ka qaatay maanta ku dhisway oo barnaamijis meesha gal qabiil ay qort ay mid cadiin soo gash asa qasaara wax yar aad ku darsana waa jimcee martidana fadhig inaan ku daahay ma rabi kolay aqoon iga ma rabti waaqli wala magay dhale wala magar waa u dhaxay wali baad inkaan idin dhaxay maanta tuuga aad ku geeymaana maanta waxa meesha u taaganahay inaan wax idin ka bariyo waxaan idin kaga baryaana waxa way laba ruux ninkaan oo dariskayga oona abtigeeyay iyo Ibrahim Sheikh labadaasan wax idin kaga baryaa reer baadi markay meel ku guuri rabaan way sahniyaan sahanka bacdi ay go'aan gaarana dhaha meel hebel aan ku guureyna markaan dadka kulli waa la orday ajuraanka orday ogaadeenka orday degoodiga orday Soomaaliweyn ciday haa reer wajir oo dhan nin walba nin governor raba nin senator raba nin women rep markaan horta culays intaad soo batad dr Hassan kulli tartan mugta qof ba dheereyna intaas soo batay nabad Allah ka dhiga horta Allah nabad tan ugu gaarsii hadaan hadlayna nin bari maanta ninkii nool bari ma noole illa markaan sahankii isaga ay dad ku jirteen oo saadaalka ay noqotay ninkaana dadko dhan ay u bateen waxaan leeyahay annakan aan bunka la dubtay aan toor ku darsanna bunka la dubtay aan toor ku darsanna Ibrahim Sheikh aan dhiseyna doctor ma dhiseynana ma dhahayna qabiilna aan dilna markaan walaalyaalo waa idin barya Ibrahim Sheikh isoo doorta doctorana isoo doorta waxa waaye masar dhilq ah geed ma goynaysa dad badan arkay hadaan dhahay Ibrahim Sheikh waan dooranayna جزاك الله خير وايدون كفر حي الا هو مسار دلق هذا غبنا اسغا اصل سكنه اسوغله وحاد لدين بري ابراهيم وان دورني اجران ودن وان غرمني الا سي وحبنا ما قبني ادو غبنا كي اسغا اسكو دبنا لا سكد ان هي سوغله اربو كجرا ابراهيم شيخ سنه تاجي سمانيكا مركيده وحبنا ما سو قاد كار ادنا نوغ ما ديبي كار وحنا نو ما غدبي كار وحنا نو ما تاري كار وانا داتي مركان waxaan idin ka baryaa meesha lagu wada guuri annakana aan xeerad qarsin ku darsanna oo qayb ka qaadanna Ibrahim kana aan doorana iyo abtigayna aan doorana intaas aan idin ka baryaa ciday jazakallahu khair tan kale Ibrahim maanta waxaa siiray raaliga ahaada waxaa jira habaas weyn oo isku maqan yahay sidaan oo kale asana meelo geedo meel saan dad soo baryaa doorashada u soo wada ducooyo gabartii jirineed ayaa safarin igu soo dhiibay farreen gabadhii Cismaan Siyaad as dhalay oo dhaqtarka ku jirtay as amaane igu soo dhiibay waxa sidii dadkii igu salaam sidiyalkay igu salaam ilmaha abtiyalkoodii adduudii igu salaam adeeryalkoodii abtigoodii igu salaam intaan farriintan iga geeyay Ibrahim hadaan rabtid inaa distit qasab oo hawa waxa ku xiran yahay dr Hassan marka anaka waxa way line up kaas waa sidii liidii sheegay Ibrahimna waad u jeedin wixii tabartiisa ay soo dhiibay insha Allah gabartana waxa way lacagtii meesha ku baxday hadaa idii sheego waad yaabi doontan lacagta qariib waxa way 800 kun way 800 qariib 700 kun waxa naga bixiyay daktarka yaa laga hela yaa kale laga heli karaa marka asagana waa qof muslim ah qof jira maxalada bac mushteri way laakiin se wuxuu yiri maadaama gabartana gabareer tahay
وحالكاين إنها سجدة وحاسري لعكتاس أنت سلوكوا أنك هذا وحان الله صاري ولا بقولكن إلى آخر أسيو مشيمي إبراهيمنا وحاسو دي بكونتكاس مركا دكتور حسن إتيم كيسي مدرسنا مكانة حسن تسانا مركا إن كان علي هديان ما هديان دور دعوة وبرياس سوكا ميو نقولا عبد الله وأنا علي سوما يا ما كلامي أنا يلينا نمكنا ندور نهاد ماذا حينوهن وقت دير ميت سقال بلوت ميت شان سنة ميت شان تمان سنة نتيجة وين كم سببهن ماذا حني مضاد عيب وين ما قبان لكنه باهي ذا أي نمكنا مركي سوق سوق عن سلاة دهرو أي كم كفسدان وهاي سوق كم كفسدان سياسة ما هي نولش شو ذا كحرن سياسة نولش شو ذا كحرن على شو ذا يوش قي سنة بلشود كم دن غنايان واحد أيه كوساب سنة إيميل مرنان كل بواحد راي بلشود إيميل مرنان ما هي نولش شو ذا بساسة أنا سياسي مي وحاول يسوب برارجيسي باهيدان وين أو هو فيسو أو تدوينها سامينس سامينس مركز رأى به قبل هين قبل هين قرقرحان ولي شاين ولي شاين وإن أن كفكرنا قفكم ما ذهب عن دورنا وعربا إن سنة كان إن هذا اتجاب سان عنك أو تحل كان معايل وأمانوا وأمانوا ويان سوما أمانة ذا إن لي دبانة عن ربا أنا واحد كحذا بله معايل ومبهني الحمد لله باهيدين أنا ميل مرنا باهيدين أنا ميلنا مد كلام مهم كسي مهم بسرو حاويان نمين كان هذا فيري نمين كان إيه قبلهان أنا قا هرو دقتانا نسوما حوله تد أنو ديبني أن مشار سينينو المي وانكسو غدني سكولان كيني سكوله ما هاوي سنة وهي هلان دي اي هلان اما دي ماينس اي هلان مارك علمي قوض واح زيادة يكا هلان او كفا ايدي سنان مالحا ميشا ساي كواران سبول نمو اي كواران مارك علمي قوض واينان هاوينو مستقبل كان الدنب وينان كفكرن نولشين الدنب وينان كفكرن هادا ونسيه هبين سيدان داد كان لحال كود نميل مرين لهن سوما مركو وينان كفكرن لحال كود إيد لحال كي المهي سي أي دلان كفكرن هادا ناو هديان انساسي لن ورمضا حدا هادا دورن لانسي دورن إذن كي انتالا يا لكن اوغادا هديان مر قد فرتقل سيد ولغا غنين أود مر لباد كعلسيت ديب كاسياس هايستا تغني ميدا سيا هايستا هذا كوا هايستا أنا كذا هايستا كلي أنا كذا هايستا مركز تاس على قد دكتور هذا